Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan ku qaadanaa nolosheena 12 sano oo dugsi sare ah iyo 4 sano oo jaamacad ah. Isku geynta ama wadarta waa 16 sanadood. Intaas oo sano ma nagu jiraa qof isweydiiyey sidee wax loo bartaa. Marka aan ka hadalno waxbarashada waxay noqon kartaa mid nidaamsan oo tusaale u ah midda aan kore kusoo xusnay iyo mid aan nidaamsanayn oo tusaale ahaan oo kale waa midda uu qofka kaligiisa wax isbaro. Waxa koonkan dushiisa yaala waxa ugu la yaabka badan waa maskaxda bani'aadamka. Waxay yiraahdaan waxay ka kooban tahay 100 milyan oo neurons ah ama nerves ah. Mid kasta wuxuu ka sii kooban yahay 10,000 taas oo micnaheedu tahay maskaxdaadu waxay xambaarsan tahay 100 trilyan oo neurons ah. Haddaba sidee wax loo bartaa? Qaababka wax loo bartaa waa laba nooc oo kaliya ay u qaybsamaan oo ah diffuse mode iyo focus mode. U fiirsasho iyo u fiirsasho la'aan. Tusaale, haddii aad xisaab ka shaqaynaysid waxaad u baahan tahay inaad focuskaaga oo dhan saartid oo wax kale aadan ka fakirin. Sidoo kale diffuse mode waxaa la isticmaalaa marka aad rabtid inaad wax baratid oo maskaxdaada ka shaqaysiisid oo maskaxdaada u sii daysid inay ka sii fikirto. Waa dareentaa mararka qaar tusaale ahaan oo kale marka aad seexanaysid waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo fikrad kadibna aad iska sii seexatid. Birri markii aad soo toosidna aadan waxba xasuusan. Halkii ay ka ahayd markii ay fikradda kugu soo dhacday inaad qalin iyo buug qaadato aad diiwaan geliso. Haddaba qaabkan yaa hore u isticmaalay. Dadkii isticmaalay waxaa ka mid ah Thomas Edison. Ninkan kaliya ma sameynin ikhtiraacyo balse wuxuu adduunka kusoo kordhiyay fikrado aad u fiican oo tan aan hadda ka hadlayno ay ka mid tahay. Wuxuu sameyn jiray marka uu sii seexanayo wuxuu ku seexan jiray kursi, gacantana wuxuu ku qabsan jiray fure. Wuxuu bilaabi jiray inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Mar walba oo furaha uu gacantiisa ka baxo dib uu soo toosi jiray si uu dib u diiwaangeliyo wixii fikrad ah ee ku soo dhacay. Bal haddana aan dib u fiirino maskaxda sidee wax u xifdisaa. Qaabka maskaxda bani'aadamka waxay dhahaan waa 2.5 milyan oo gigabytes. Haddii si kale loo dhaho, haddii loo dhigo muuqaal wax lagu duubo waxay noqonaysaa 4 milyan oo saacadood. Haddii aan isdhahno bal muuqaalkaas daawana waxay kugu qaadanaysaa 300 oo sanadood. Xasuusta waxay u qaybsantaa 2 qaybood oo kaliya, xasuus dhow iyo xasuus dheer. Xasuusta dhow micnaheedu waxay tahay in qofku xasuusto macluumada loo sheegay wax yar ka hor qayb ka mid ah. Haddaba bal isku day inaad xasuusato nambaradan 9 1 1 2 6 5 7 6 5 3 8 4 9. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusatid 3 nambar ama 4 nambar ee ugu horeysa inaad xasuusatid sababtoo ah ayaga ayaa ugu horeeya sidoo kalena kuwa muuqda kuwa fudud. Sidoo kalena waxay dhahaan xasuusta dhow waxay qaadi kartaa 4 macluumaad oo loo sheegay oo kaliya. Macluumaadka ay qaadi karto ayaa aad u yar. Taas cagsigeeda waxaa ah xasuusta fog. Haddaba maxay tahay xasuusta fog? Waxaa lagu qiyaasaa inay tahay sida bakhaar aad u weyn oo qaadkiisu aad u weyn yahay oo aanan la soo koobi karin, laakiin waxaa muhiim ah habka wax loogu keedinayo ama wax loogu xifdinayo inay noqoto hab farsamaysan. Habka ugu muhiimsan ee shayga aad inaad xifdiso aad ku geyn kartid xusuusta fog wuxuu yahay waa inaad ku celcelisid shaygaas dhowr jeer. Ku celcelinta aan sheegayno ma ahan inaad ku celcelisid shaygaas dhowr jeer. Ku celcelinta ma ahan oo kaliya hadda inaad dhowr jeer ku celcelisid ee waa inaad ku celcelisaa maalmo kala duwan, saacado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan. Marka dambena waxaa adkaanaya oo la qabsanaya neuronska maskaxda. Neurons ayaan kugu wareeriyay bal aan soo dhaweeyo fahankeeda. Haddii uu maanta qof tago gymka oo maalmo ku celceliyo jimicsiga gacanta, bilo kadib waxaad arkaysaa muruqaha gacanta oo weynaaday sababta oo ah waxay la qabsadeen culeyskii biraha maalin kasta lagu qaadi jiray. Waa sida oo kale neuronska. Sidoo kale waxaa muhiim ah inuu qofku helo hurdo fiican oo ku filan, waayo qofka marka uu seexdo maskaxdiisa aad ay u shaqaysaa. Shaqooyinka ay qabatana waxaa ka mid ah in ay firfircooni siiso qaybta xasuusta ee maskaxda. Maskaxda bani'aadamka 73% waxay ka kooban tahay biyo. Sidaas daraadeed qofku waa inuu biyo badan cabaa si maskaxdiisa ay firfircooni u hesho marka uu wax akhrinayo ama marka uu wax diyaarinayaba. Haddaba maxay tahay talooyinka aan ku siin lahaa si aad u kordhisid xasuustaada? 1. Marka aad
shay baranaysid inaad shaygaas ku xiriirisid sabir. tusaale ahaan oo kale shayga inaad la baratid magaciisa iyo sawirkiisa. 2 in uu qofku xarfaha soo gaagaabiyo kadibna ka dhigo hal xaraf oo la fahmi karo. tusaale ahaan oo kale haddii lagu dhaho sheeg 3 saxaabi ee lagu canaantay inay kasoo dibdhaceen dagaalkii Tabuuk, waxay kala ahaayeen Murara bin Rabiic, Kacab bin Malik iyo Hilaal bin Umayyah. marka waxaad samaynaysaa saxaabi walba magaciisa xarafka ugu horeeya soo qaado kadibna waxaa ku soo baxayo Makka. marka haddii aad maqashid Makka waxaa kugu soo dhacayo magaca 3 saxaabi. 3 markii aad wax diyaarinaysid waxaa laga rabaa inaad buugga markiiba kala furin, dib u xasuuso wixii aad shalay akhrisay, dib u qor oo kor ugu dhawaaq kadibna midda ku xigta bilow. 4 tan ugu dambaysa oo ah inaad samaysid waxa loo yaqaano memory plus. haddaba muxuu yahay memory plus? wuxuu yahay inaad macluumaadka qaanado ku xirxirtid ama meel walba oo iskuulka ama galaaska waxa dhex yaala aad hal shay macluumaad dul dhigtid oo markii imtixaanka la gelayo aad fiirisid albaabka si aad u xasuusatid shaygaas ama macluumaadkaas. intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena. aad iyo aad u mahadsantihiin. haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe saar. khayr iyo caafimaad.